السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسألوا هذا يوتيوب جانالك أحمد عين سنة إن وامرك لي وحشر كاني تحنا هاي أكونتيا سبيشالي جابتر 5 يو عشر كي سديدات إن عشر كي روح أنا وهذا اللي إن وحيلو لني بارتشيز ريتارني عند الله وانسي أبكي لو دوان قليني ayaan horey u soo sharaxnay in markana waxaan rabnaa in aan sii wadno barchaiskii wixii xiriirka la lahaa iyo iibkii shirkadda, innaga oo markaasi sharaxaad ka bixinayna wixii la ogaynayay barchais discounting. Markaad wax soo iibsatay, haddii aad samaysay, haddii laba shay ayaan kasoo qabanay, waxbaad soo iibsatay in fright inki ama fright costigi isku wada geeyo fright costigi ayaan kasoo hadalnay. Dhanka kalena waxaan kasoo hadalnay wixii la odhanayay fright aan idhaahdo return and allowance-gi ayaan iyadana kasoo hadalnay, oo iyadana kaan garanay iyo sidii fright return and allowance-gaasi in loo samayn lahaa markaa, amase in diiwaangelin loogu samayn kari lahaa ayaan kasoo hadalnay. Shirkadan ay nagu dambeysay la yidhaahdo Sac Stereo, oo shirkadan oo markaa badeecad saddex boqol lagu qiyaasay dib u celisay discountigii. Markaa haddii aan samayno discountigii, waxaa layna weydiinayaa discounting markaa wuxuu ina leeyahay waa credit term may permit buyer to claim a cash discount for prompt payment. Markaa waa heshiis maaragtay ay gelayaan buyerka iyo seller-ka, especially buyerku uu codsanayo in lacagta tan discount loo sameeyo. Discounting markaa faa'iido ayuu leeyahay purchaser saves money. Qofka barjeserka wax iibsanayay lacag buu seef garaynayaa, lacag buu badbaadsanayaa. Markii discount qiimo dhaaf markii loo sameeyo lacag buu badbaadisaa. Dhanka kalena seller-ku shortens the operating cycle. Qofkan seller-ki shirkadan seller-ki ina operating cycle keedii baa yaa fududaanaya. Waxay ka dhigan tahay inventory-gan badeecadan store-ka uga buuxda ayaa ka baxaysa, way wareegaysaa, way shaqaynaysaa, way operating cycle-ku waa sidaas, way wareegaysaa marka maadaama iibkeedii baxayo. Laakiin haddaan cidiba wax ka iibsanin oo qofkii wax discount-iga una sameynin shirkaddii, oo iska bedeyso tiraa kuma sameynaya iska soxo, qofkii buyer-ka ahaa uu iska tegayaa kadibna meel kale ayuu wax ka iibsanayaa. Dhanka kalena waxay noqonaysaa qofkan buyer-kii markaa discount uu sameyso lacagtii degdeg ayuu soo bixinaya, oo markaa tiraadi haddaad 10 bisho ka kuganta inta basu barsinti oo discounti aan kuu samayn, degdeg buu qofkiisa un lacagta u keenaya uu soo bixinaya. For example, a credit term is of 2% within 10 days, net amount within 30 days. Is read waxa weeye kan heshiiskii wax ku qoran weeye, invoice-ka waxaan ku soo marinay, credit term-ku waa heshiiskan discount-ka lagu galay weeye. Markaa wuxuu heshiisku leeyahay 2% baan kugu dhufanayaa oo discount ah oo aan ka deynayaa haddii aad igu keento 10 bisho. Net amount-ku waa lacagtii oo sideedii ah ayaad keenaysaa, netkaasa loo soo gaabiyay haddii aad ku bixiso within 30 days ilaa bisha 30-keeda, wixii 10-ka ka dambeeya markaa discount-ka uu ka baxayaa. Is read kan waxaa loo akhriyayaa buli markaa 210 ayaa loo akhrinayaa, net 30 wakaas 210 net 30. Markaa waa intaan kuu sheegayaa hadda 2% ayaad bixinaysaa way ka dhigan tahay, waa kan waxaad bixinaysaa 2 cash discount ayaa lagu sameynayaa. If payment is made, haddii aad lacagtan kusoo bixiso ama lagu soo bixiyo within 10 days 10 bisho gudahood haddii lagu soo bixiyo. Marka invoice-kana way ka muuqatay, credit terms-ka waa kii ay ku qoray, isagoo sidan oo kale. Marka dee 2% 1% waxaad ku heshiinaysaan qofka, waxay taasi ku xulantahay qofka buyer-ka iyo seller-ka ay ku xulantahay. Okay, halka markaan soo gaadhnay waxaad u baahantahay inaad fahantid purchase discount iyo terms buu leeyahay.
هذا كان أركي إن 2% يوحاس 10% نت مركا إن 10% أيضا بعان تاي سي تيرمز كيسا أد مارتي أد أغراتو هذا بطن سيلو أخرية وين تاسون ياك وين تاسون سيلو أخرية وحلو أخرية 2 ديسكونتي أيا لو يسمي لابا معنى 2% أو ديسكونتي أه إف هاتي بيت لو بحيو within 10 days وين تاوري okay inta dambana otherwise hadii kale net amounti lacagti oo dhameystiran baad bixinaysaa diyo okay within 30 days hadii maratay aad sodon sho ila 10 ka laga bilaabo wixii ka dambeeyay 11 ka ilaa 30 ka waxaad bixinaysaa marka la yeeyay in wixii la oranayay net amountiga oo ah diintanaad qaadatay in aad bixiso dhamaantay walaa tii waxa laga dhimin okay tan waxa uu leeyahay markaasi kan waa maxay marka nooca kan in loo qoro ayaa laga yaaba termiska credit termiska waa heshiiska discountiga la isku sameeyay marka qofka xisaabaadkii waa inuu garanay marka shirkadda lafteeda qofka xisaabaadka uu yahay waa inuu maaragtay waday waxaan oo kala qoon leeyahay marka madama san wax loo soo gaagaaminayo waa inuu fahmi karayo waxa uu leeyahay hadana when discount value sameeyi if paid within first 10 days hadii aad bixiso in 10 ka cisho of the next month 10 ka cisho oo horeeya ee bisha soo socota kan sidaas ayaa maaragtay in loo soo gaagabi terms kana waa kaasi isaguna suuxa uu taagayay okay in waxa laga yaabaa in hadana kan oo kale isaguna aad aragto kan oo kale inaad aragto way wada socon karaan marka labadan way wada socon karaan intan iyo ka horna way wada socon karaan in waayo waa net amount laakiin seertiga uu ku kala duwan yahay halkii seertiga ay ba kan 10 ka lagu bedelay marka wuxuu leeyahay net amount ayaad bixinaysaa within the first 10 days 10 ka cashay u horaya of the next month oo kaas 10 ka cashay u horaya net amount iga ayaad bixinaysaa sidaas ayaa laga wada marka in credit termska alla isticmaalayo noocaas ayuu u yaalaa waayahay waxa u baahanahay markan in aan bal sameyno discounti inaan sameyno in assume waxaad qiyaastaa sac stereo piece waxay bixisay the balance due of 3500 xaquuqay imid marka 3500 ka waxa la yiri shirkadii marka hadda waxay rabtaa inay bixiso discountigi discountiga ay rabtaa shirkadda inay bixiso marka discountiga waxa la sameynayaa waxid marka hore isweydiinaysa lacagtii aan soo amaahnay imseed 3800 baad sidii in fiiskeena ku qoran waxaan marka sameynaynaa 3800 baa waxaan ka jareynaa in lacagtii hantidii aan celinay badeecadii aan celinay soo ma xusuusatid waxay ahayd 3800 3800 baad ka jari waayo discountiga kuugu ma jirto discounti way badinaysaa hadii kale adaa chance heliya adiga in buyer ka chance heliya marka si aanad chance ka u heliin shirkadu waxay ku leedahay discountiga uu soo noqo badan warba lacagtii aad soo celisay in 3800 lahayd waxaan ka soo qaadayna qofka hadda inaan laga dhimin uu laakiin uu soo celiyo lacagtii 3800 ay idin soo maray allowance-eed ka jar marka isaga ku sheegayo 3500 ba marka discountiga lagu dhufanayo marka muxuu leeyahay gross invoice key good and so maray ee 3800 of kan price key iyo 3800 less waxaad ka jirtaa purchase return and allowance ee ay shirkadu markii sameysay oo 3800 marka waxa soo haray 3500 on may in 14th may 14th the last day of the discount period 14th may oo ahayd maalinkii u dambeysay ee discountiga la ogolaa ayaa shirkadu waxay bixisay discountigeedii waxayna discountiga ka bixisay 3500 kadib waxa la wariyay prepare waxa diyaarisay the journal entry sac makes to record its may 14th shirkada sac habkay ayay u sameeyeen paymentiga ay sameysay iyo discountiga loo sameeyay way hay hadii marka shirkadu ay sameysay discounti waxaad mar walba ogaanaysaa discounti wixii waxaad iska ogaan intaadan waxayn war wax ritaarni ama aan sameynay wax ritaarni ah ma sameynay ayaad iska ogaanaysaa
إن مركا واحد سمعيني ساعة صدحكن هي إيه شنبقل أي واحد كل فاني ساعة محلوسي بحلوسي محوها برسنتيجي يوحن فيلا يا إنوها 2% إنوها مركا 2% هي إيه تكون فاني ساعة مركا مركا تي شاي بسي هي تكون فاتيد أدا وميتر كايير خلق خلصان يتركنا خلق خلصان ودان صوص عرانا إن معك تواي مس استحكون يشم بقل صدحكون إيه أو سوري صدحكون يشم بقل كمبيوتر كتايمس كي سوا وحاسدات كمبيوتر عيزتو تايمس هديك تستعمل إذا تايمس 2% 2% مركز كل فتو حال ذا ذا يدفايد ولو قيبي أو يدفايد كيسي دفايد 100 اللي هو 2% وايمس مركا واتو طبعتن مركا ديسكونت جين واتو طبعتن اي خديان تاي مركا وحان قرينا تضواتن هديو يهي حالك مركا جوكت وحاس ويدين إسا ان كو اكونت بي بيل كاجي امسا لغو بلا ستحكوني شان بقول ستحكوني شان تي بقول اكونت بي بيل كاجي هاتو مادام الله عكتي بحنيسو محاد كو سمين إسا ديكريس إسا غاية ديبيت ديكيسا وكانت اكونت بي بيل كو ديبيت كايو يهلا ان danka kale ee danka kale waxa is weydiinaysa kaashka aan bixinayay waa imisa kaashka aad bixinaysay waa 3000 iyo 500 oo kaashkaagina sidaas ayuu wuxuu ku noqday decrease account payable kiina madama lacagtii hadda aad bixinayso maxal discount yid iyo wadata in account payable ku wadi yaraynaysa markaas ayana sidaas ayadu yaraynaysa waa yahay in waan soo booday raali aada waan soo booday kan waa shirkadu markay ka noqotay wey waa kana in account payable-kaagii horta waad yaraynaysaa waasaan kuu sheegay waa 3500 baad leedahay kaashkii waxaad odhanaysaa 3500 baan bixiyay ma ilaa account payable-ku waad bixisay marka waa inaad yarayso hay maxaa kaa baxay kaash kaashkii waxaad odhanaysaa waxaa iga baxay lacagtan bixiyada account payable-ku waxaa kugu qoran 3500 waad yaraysay intaasaa lagu qoraa 3400 baad bixisay waa kaashkii dikriiska waxa noqday waxaan is weydiin u baahan oo siday ku dhici karaysaa marka maxaan 3500 bixin waayay waa discountigii wey discountigii loo siiyay muxuu todobaadkan kiyaad ka jaraysaa marka merchandise inventory ayaad sagana dikriisku sameynaysaa oo maxaad ka jaraysaa todobaadkaas marka adiga ayuu kuu soo laabanayaa waana discountigii lagu siiyay wey in kan marka wuxuu dhahay waxaad ka soo qaadaysaa waa kan markii ku qaldayay ifsaak stereo filed to take the discount shirkadu hadii discountiga ayna qaadanin oo the last day of the discount xataa ayna bixinin say wax u diiwaangelinaysaa in instead made full payment of 3,500 on June 30 the journal entry would be adu wuxuu noqonayaa bilay marka hadii shirkadu ayna wax discount ah sameynin waa kan wax discount ah hadii shirkadu sameynin way fududahay marka maxay sameynaysaa juun saddexdeedii bay leedahay akoonti bishu aday mar walba kugu xidhantay shirkada isticmaalaysa wax kan ayay ku xidhantay qasab ma waxaan waa tusaale akoonti payable key wasta kun shan boqol buu ah dhanka kalena halkan baad oranaysa maadaama uu discount jirin 3,500 baan si toos ah u bixiyay wax discounti ana waqtigii la ii qabtay waan dhaafiyay discountigii markaa lacagtii oo sideedi waa net amount ayaan bixinayaa unbaad oranaysaa waa iska fududahay markaasi barchees discountigii un buu kana markaasi kasii hadlaya especially labaatanka casho waxa weeye labaatanka casho markii tobankii cisha 2% lagugu dhuftay sadex kun iyo shantii boqol hadda waxaan kasoo helayn waxay ahayd tobankii cishe u horeeya bisha ayaa lagu qabtay 2% marka maxaad adu discounti ka helaysay ayuu ku weydiinayaa aniga ina weydiinayo oo aan ka shaqeynay kan oo kalena marka labaatanka cishe kale interest ayaa laga dhigi karaa interest ayaa laga dhigi karaa waa kan leh waa 36.5 weeyaan marka habkan uu shaqeyno 365 ayaa wuxuu u qaybinayaa labaatanka cishe hadhay waxay noqonaysaa 18.25 marka 18.25 kaas ayaa lagu dhufanayaa 2% kadibna taas ayaa soo baxaysa labaatanka cishe dambe ayaa hab interest ahaan ah ayaa loo isticmaali karaa interest rate ahaana loo isticmaali karaa intaas ayuu ka hadlayaa laakiin wuxuu muhiimsanaa in waan soo sheegnay marka summary baa marka la sameynayaa summary ayaa la sameynayaa
سمري أنا مركب حالة سمعي بارتشيسكي وكان وفيرسو صلاتي على كلامه بحي إن مارجندز إنفنتوري وكان مركب مركب محسوي يبسني مركب هو الرئيسي محسوي يبسني بارتشيس كان محوها وحوها صدحكم يستيت بقول كدمنا وحال لقى شرعي فريت إن فريت إنكي أي أي لوجيني وها بقولي كنتن ولوجيني يا مركب أوكي أوكي ولا قى شرعي يا مركب فريت إن مركب محونو قنايا إن فريت إنك مركي لوج يسوق لجامعة شرعي لو ضاد بلاس بيس كويين وايو فريت إنك قف باير كي مركو بحني ولا بود دريا بيه ولا بود ولا بود دريا هذا بقى يبت كريدت كواح كوجر إن نسي لو ضاد مركي سوقي إن لقى شرعي كان صدح بقول أيا ريتارني عن سوق ليني لانك كلام التضبعات أيا ديسكونتي آه مركز صدح ده بقول يتضبعات كان بو كان مركي لقى شرعي لو ضاد مركي ليسوق جي إلا وضاد لقى شرعي كدي بحصها على بالانس جيمسا وحصها على صدح كون شنبقون يستيتن أي صار عليه مركا مركا وحن بحنا إنام حن قنيا صدحكون شيء يعني معركتي حن قنيا صدحكون إيو شن بقول إي سيتيتن أي نقرية مارجندس إنفنتريين قيمة هيسي هل كاس أي سوي من يا كوستي هيسي وأي كوان بديني كان ديسكاونت بالينو سمي عندنا لعكت بحنا نين تاسعي نقولي سا أوكي waye salaati wala kale insha Allah waxaan dam 10 da tan ku gali doonaa saleeska sidee loo duu gelinaya marka aad shirkadu yada soo iibsanaysay hadana say iyadu si iibinaysay dibba marka loogu noqonayo invoice ki waxyaabo dhama dib loogu laaban marka shirkadna shirkadu xigeen tan kulmayno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.